nnalxamdu lilah wthanaau lilah huma salaau wasalaamu calaa rasuuli illah slى llah leyh wasalam walaalahayga qiimaha badan waa barnaamijkeennii aayad iyo axkaamteed waa barnaamijkeenii aayad iyo axkaamteed ood sida tooskaa ugala socoteen maalmaha bisha barakeysan ee bisha ramadaan telefishonkeenan somal somali cable xaruntiisa london anigoo ah cabdiraxmaan cuhmaan cumarna aan idinla wadaago barnaamijka ayad iyo axkaamteed ayad iyo axkaamteed waxa aynu ugu talagalnay bisha ramadaan ee barakeysan maalmaha bisha ramadan maalin kasta oo kamid a waxa aynu tukanaa salaad taraawiix habeen kasta salaada taraawiixda eaynu habeenkii tukanaynona waxaa lagu tukadaa masaajidada badankoodna ay ku tukadaan jus qur-aan ah صدق جزء القرآن كأي بشر رمضان لختمة هبين والبجوس كل جوت كنا يو آياته كم بدأ مع آيات كم بدأ يان إنه صوت دورة آيات داس أيه إنه وحي إنه لنا أحكام تتجويد كجرته يو إن معناها جودة آيات وإلى هذا هي وحي إنه ما أنت ما لنتي اللي حيا لباتناد ايه بشر رمضان ايه بركة سن سنة كن أفر بقول يو صدق يو تدبه هجرة نبي محمد صلى الله عليه وسلم آية أن جوسكا تدبي آية جوسكا لحية لبعتناد إنو كسوة دورينه وحوية آية دام وسورة الحجرات آية لحاد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا ايها الذين امنوا ان جاءكم فاسق بنبا فتبينوا ان تصيبوا قوما فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين يا أيها الذين آمنوا إن جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة أيضا يا أيها الذين متك كواد كجرة وحاء نقنيا المد الجائز المنفصل وحقو إن وحكوب بنان إن هذا البحر كجديد إن هذا أفر جديد إن هذا شن جديد انتبه آمنوا وحكوب بنان وواجب المد الواجب المتصل وياه إن إن جاءكم بنو يا أيها الذين يا مد كجرة وحوي المد الجائز المنفصل آمنوا إن متك نوى المد الجائز المنفصل وحرف المد كي يحرف كي سبابي متك وأهم زدأ أي لبك المدود كالقلي لبضا ميل لبضا ميلود با إن هل إن جاءكم جاءكم متك كجرا المد الجاء ال الواجب المتصل أو واجب إن هاد ريسد وأد أفر أما شن جديد شقل ديرا نمو إن دافسد halka kan kaleetae jaa-iska ah inaad shaqal dheere ula dhaqantidna ay kuu banaan tahay oad laba jiidid inaad afar ilaa shan gaarsiisaana ay kuu banaantahay in jaaakum nuun reebanoo jiim ka dambeeyo waa ikhfaa ikfaa xaqiiqi weeye jaa-akum faasiqun miim reebanoofa kadambeyso waa idhaar waliba aada looga taxadirayo meeshan maadaama fa-dii iyo miimkii uu ka dhaxeeyo qurbi faasiqunb وقلبي أما إقلاب بكجر هلكنة فاسق بنبأ فا تنوين بعدها فا نبأ فا وإخفاء حقيقي فتبينوا أن تصيبوا تبينوا أن, ان حرف المدكي يهم زدي لبك المدود بك لقلين مدك هلكن نوح او نقنيا المد الجائز المنفصل أن تصيبوا نون ربنا يتقدم يسوع تادوا حرف ير نون كا لو إخفينا يا يعني نو لا يرانا يا يعني أن بقوله تصيبوا قوما ب تنوين بعدها باء وإقلاب أم قلب قوما بجهالة ف بجهالة فتصبحوا تنوين بعدها فاء وإخفاء حقيقي fatusbixuu tusbixuu saadka oo aada weyneyneysid fatusbixuu cala maa facaltum naadimiin facaltum laam reeban oy taa ka dambayso calaa maa facal facaltum laamka reeban oy taadu ka dambeyso waan la idhaarinayaa oo xukumka laamkan halkan waa inaad si kliira uga ugu dhawaaqdid oo aada idhaarisid فعلتم يكان فعلتم فعلتم نا ميم ريبان ونقدم بيو وإظهار شفوي وإناد إظهار سد نادمين نادمين يا ذا هلكا كجرتا ويا ذي مدكا مد طبيعي يا بو اها لكن مركا لو استاغي وحاو نقضي المد العارض للسكون او لبو افر لح انتو بويكو بناناتي axkaamta ku jirta aayaddan marka aynu inahaas kaga kaaftoonno macnaha guud ee aayaddu ay ina inoo sheegaysaa ama ina baraysaa waxa weeye dadka muminiinta ah ayaa waxaa laleeyahay hubsada oo hubsiimo yeesha haddii qof aan warkiisa la qaban karin eewarkiisu usan qabad lahayn uu arin idiin sheegona iska hubiya oo ha ku kedsoomina waa intaasoo aada ciddii warka laydinka keenay dembi iyo eed ka gashaan oo hadhowdii markaa eedii iyo gaboodfalkaad samayseen iyo godobtii aada geysateen aada ka qoobamaysaan ood ka shalaytowdaane iska hubsada oo waxaa la barayaa degenaanta iyo dulqaadka iyo hubsiimada hubsiino halbaa la siistaabay soomaalidu tiraahdaa waxaa lagu barayaa inaad hubsato ood kaadsiimo lahaato hadii waktigii nebi maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadii ag joogtayba laleeyahay waxaa ku jira midaan warkiisu qabad lahayn oo laga yaabo in uu dagaal iyo eed iyo dekano kale idiin soo jiidee hubsada maxaad ka malaysaa maantooo la joogo iyo waktiga adage iyo zamanka adag ynu joogno maaha inaad shafka tumatoo tiraahdo hebel baa ii sheegayoo hebel warkiisu waa biyo kama dhibcaan hebel baa yiriyo ama heblaaya tiriyo warkeedu waawy waa waran dib loogu noqonanwaa war sugan shiilan qaabka noocaas inuu qofku qanaacad ilaa xadkaas gaado kadibna wiii eed ka dhalata ficilkiisaa wark ku dhaqaaqay dartiis icik atib eeda ka dhalat iyo culeyska kasoo noqda inuu hadhowdii ka shalaayo ooka qoomameyo intay dhici lahad waa fiican marka horeba inu hubsiimlik hubsad manaha guud aayaka baranna walaalayaal waxa aynu ku dhex jirnay barnaamijkeenii aayad iyo axkaamteed ayadda aynu wiigan ama todobaadkan waxaan leeyahay maanta oo maalintii lix iyo labaatanaad ay ahayd bisha ramadaan aayadda aan inoo soo dooray waxay ahayd ayadda lixaad ee suurat alxujraat juskii lix iyo labaatanaad ayaynu caawa taraawiixda ku tukanaynaa juskaas aayadaasaan inuu kasoo dooray inta aynu beri toole oo ayramauu ramadaan yahay toddobiyo labaatan juska todobiyo labaatanaad aayad kamid a ku kulmi doono waa anigoo ah cabdiraxmaan cuhmaan cumar iyo tiimka farsamada soomaali cayble oo idinkaga tegayna fii ricaayatiillaahi waxifdih wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu